doona waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed dhaqankayga suuban waa tixgelinayna dumarka ilaalintooda iyo xafidaadoodu taliska ciidanka bulshada Soomaaliyeed wuxuu u dhisay waax gaar ah oo lagu magacaabo waaxda la dagaalanka tacdiyada dumarka iyo caruurta waaxdaas waxay muhiimad siinaysaa ilaalinta xuquuqda dumarka laakiin ma aqbali doono adoo dumara sumcaddaas iyo qiimahaas lagu yeelay inaad haddana bulshada Soomaaliyeed dhaqan xumo la dhaxtimaada waxaan ka filayaa fayanka ciidanka booliska Soomaaliya ayuu ku xaqiijiyay xariga in ka badan 20 dhalinyaro ah kuwaas oo aan ka baraha bulshada gaar ahaan TikTok-ga dhalinyaradan ayaa ku eedeysan inay sameeyeen falalkii in iyo gaankaada la isku jira nadin ku isticmaala aaladda TikTok-ga oo bariyaan dambe bilaaway inay waxyaabo anshax xumo isdaafsadaan oo abaabul iyo waxyaabo kicina ay ku darsadaan oo ay meel isku balansadaan oo dagaal toos ah isaga hanjabaan marka anagoo taa ka duuleyna oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ah hay'addii ugu sareysa ilaalinta nafta iyo maalka markii laga tago dagaalada ay abaabulayaan dad ku dhaawacmay kala kulmo kala taasoo ciidanka booliska Soomaaliyeed roolkeeda ay tahay waxa kale oo noo sii dheer ilaalinta anshaxa dadweynaha oo iyadana qayb mug leh la rabo in ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ka qaato waxaana keentay in lagu baraarugo arrimaha noocaas ah inaysan sii faafin muddada ay socotayna in ma aha inaan ka dib dhacnay kaliya waxaan rabnay in waxaan hal mar la soo aftiro xididka loo siibo sababtoo ah qof kaliya ma ahan waa dad tiro badan oo 20 ku dhow dadka xiran dadka ka faallooda arrimaha bulshada ayaa qabay in ujeedka dhalinyarada isticmaasha TikTok uu yahay in daawasho wanaagsan u helaan muuqaalada ay soo dhigaan barahooda TikTok-ga marka aad maaragtay intaad video duubtid aad ku target garaysid ama ku weerartid maaragtay bulsho kaloo Soomaaliyeed oo isku jira waxaa saameyn wuxuu yeelanayaa videogii ay qof walba fiirinaya bas qofkan wuxuu ka hadlayo waxyaaba waxaa waaye inta badan qabaa'il iyo dad la iska horkeenana marka waxaan aaminsanahay in muhiimadda ay siinayaan waxa ay ka sameynayaan inay fiirinayaan videogaanu dhibaatada iyo culayska amniga iyo maaragtay bulshada dhexdeeda ku keenaan dadka ku nool magaalada Muqdisho qaarkood ayaa ka aragtay dhiibtay tilaabada ay qaadeen dhalinyarada caanka ka baraha bulshada gaar ahaan mareegta TikTok loo yaqaan runtii maalmihii la soo dhaafay aaladda la yiraahdo TikTok waxay noqotay bar lagu gudbiyo maxaa la yiraahdaa waxyaabaha aan bulshada u wanaagsanayn sida in la kiciyo qabiilo yacni meelaha fagaaraha la isugu keeno dumar lays yiraahdo maxaa la yiraahdaa halkan ku fiirtama oo kale ah dowladduna waxay ahayd mar hore inay ka baaran degto oo arrintaas la xiro because dhibaatadan oo dhan waxa horseedaayo waa aaladaas iyo fahanka ay ka haystaan dadka Soomaaliyeed TikTok anaga dhibaato naguma hayo waxaa dhibi lagu hayo TikTok waa aalad waaye oo la isticmaalo waaye dad si fiican waa loo isticmaala si xun waa loo isticmaala laakiin bulshada TikTok isticmaalas waa inay shuruuc leedahay waa in dowlad kale celisa ay leedahay waa in shuruucda waddanka la raaco waay afayaanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in booliisku hadda uu si gaar ah isha ugu hayn doono falalka anshax xumo ee ka dhaca baraha bulshada sharcigana lala tiigsan doono cid walba ku dhaqaaqda arrintan weli dad badan ku raad joognaa oo ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybis kala duwan gaar ahaan qaybta guddisa degyadeedii ay si toos ah ugu howlgali doonaan cid walba oo raad ku yeelata arrimahan cid loogu jixinjaxay ama looga dhaamaya ma jirto waxaana ku soo xiri doonaa saldhigga ku dhow waxaana loo gudbin doonaa xarilaalinta iyo maxkamadda awoodda u leh bismillaahi raxmaani raxiim waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno xaaladaha iyo ammaanka xaaladda magaalada Muqdisho oo bariyaan dambe taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ku jiray howlgallo muhiim u ah sugidda amniga magaalada Muqdisho waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno maalmahan xaaladda guud ee ammaanka magaalada Muqdisho inuu degan yahay waxa dhiba jirin ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada gacanta siyaasada ama amniga ay ku wada jiraan howlgalkii iyo sidii loogu talagalay inay u socdaan waxaan rabaa inaan idinku bilaabo dhabarkayaga waxa ka muuqda mootadaas iyo baalootada sabanka aad u jeedaan waa weerarkii habeen dhexe ay soo qaadeen kooxaha nabadiidka ay ku soo qaadeen rugta warsameyn dhool halka baalooto sabanka ay ka rideen ciidankana isla markii ka jawaabidii ay ka jawaabayeen waxay gacanta ku soo dhigeen raggii iyo hubkay wateen kadib markii bacsigii lagu sameeyay ay ka carareen wixii ay wateen oo agabka u jeedaana baalootada sabanka qori aka iyo mootadaas bajaajka
oo ay ku goobta ugu soo duuleen alaabtana ku soo qaateen sidoo kale ragaasu intii ay ciidanka howlgalka ku jireen ay isbaacsanaayeen waxay ahaayeen saddex raga oo hubaysan iyo wadihii mootada saddexdooda mid ka mid ah dhaawacmay dhaawaciisa way la sii carareen hubkina waa ay daadiyeen waana lagu raad joogaa ilo muhiimana mar dhow goobaha lagu dabiibaayo iyo goobaha ku sugan yihiin xogahoodii iyo dabagalkoodii ciidanka booliiska soomaaliya ayaa gacanta ku haya sidoo kale xalay waxaa ka dhacay degmada xamarjab gaar ahaan eriyada dalsan nin al-shabaaba oo bamba tuuray isla markii bambada uu tuuray ciidanka waxay gacanta kusoo dhigeen ninkii bambada tuuray waana qiraal waxaadan ka arki doontaa maxkamadda horteeda insha allah sida ugu dhaqsiya badanna maxkamadda loo gudbin doonaa sidoo kale ciidanka booliiska soomaaliyeed waxay gacanta kusoo dhigeen haween iyo rag tiro badan oo isugu jira raggii miidiyaha iyo warbaahinta aaladaha baraha bulshada ka waday abuurista colaadda iskahorkeedisa bulshada walaalaha ee nabadda ku wada nool waxay gaarayaan 20 ruux tiro intaa leeg oo ku dhowna waa ku raad joogna ma aha daahitaan aa ka soo daahnay ee waxaan rabnaa si xidadada loogu siibo broblemka waa in meesha ka soo farcamayn la helo taa ciidanka waxay ku qaadatay inay soo gebagabeeyaan cid walba oo kiiskaas lugku lahayd oo abaabulkiisa ama ka qayb qaadatay maanta waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska soomaaliyeed waxaan halkan ka caddaynaynaa in sida ugu dhaqsiya badan maxkamadaha loo horgeyn doono waajibka ay leedahay cadaaladdana ka gudan doonaa maxkamadaha xaqa u leh sidoo kale ciidanka booliiska soomaaliyeed waxaan magaalada muqdisho digniin siinaynaa darobalada kaxeeya mootooyinka milkiiliyaasha mootooyinka mooto bajaajyada ee beryahan dambe bilaabay inay buufiyaan a iyo b kalarkii ahaa waxaan u digaynaa inaan la buufi karin mooto a iyo b laysku bedeli karin mooto kalarkeeda burburay ama mooto jas number gaara lahayd in lagu buufiyo number aysan lahayn nin walba mootada markay ka duqowdo numberkii hore ayuu soo qabanaa uu ku buuxsanaa taa lama suurtogelayso lamana aqbali karo ammaan amni daradayna qayb ka tahay marka waxaan rajaynaynaa in sharciga la raaco jas numberka mootada numberkeedii blka iyo jas numberka ay isleeyihiin cid alla ciddii lagu arkay jas numberkeedii blkeeda aysan lahayn waa kuwa sidan oo kale ah amni darada ka qayb qaata loo aqoonsan doona sidoo kale lagama soo geli karo maamulada kale ee dalka waxaa jira qaar dekedo kale kasoo degay in dhulka lasoo mariyo lasoo geliyo sida horeba loo mamnuucay in mooto bajaaj aan la buufi karin tii waxaa kasoo kordhay in dekedaha gobolada dalka intii laga soo dejiyay lugta lagu soo geliyo ciddii lagu helo ee soo gelisa sharcigaana lala tiigsan doonaa insha allah amni daradayna qayb ka tahay aan u aqoonsan doonaa sidoo kale taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed wuxuu idin xaqiijinaa inuu ku daba taagan yahay dadka kale ee isticmaala platformka baraha bulshada ee abaabulo bulshada kiciya ee dhaqan xumada anshax xumada baahiya dhammaan taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed sacadihii lasoo dhaafay wuxuu si toosa warqad loogu qoray platformiska oo ka mid yahay facebook iyo tiktok oo uu taliyaha official warqade loo diray wax kasta oo dhaqanka iyaga suuban ka imaanayana inaan ogolaan doonin ayagana jawaab ayna soo siiyeen wixii kasoo kordhana waa idinla soo wadaagi doonaa waxaan leenahay bulshada soomaaliyeed dhaqankayga suuban waa tixgelinaynaa dumarka ilaalintooda iyo xafidaadoodu taliska ciidanka booliiska soomaaliyed wuxuu u dhisay waax gaara lagu magacaabo waaxda la dagaalanka tacdiyada dumarka iyo caruurta waaxdaas waxay muhiimad siinaysaa ilaalinta xuquuqda dumarka laakiin ma aqbali doono adoo dumara sumcaddaas iyo qiimahaas lagu yeelay inaad haddana bulshada soomaaliyeed dhaqan xumo la dhex timaada gabdhaha soomaaliyeed waxay ku ammaanayihin inay door mugle ka qaataan la dagaalanka kooxaha khawaariijta oo ay difaaca hore taagan yihiin ay la dagaalamayaan khawaariijta qof asagii ka haray difaacaas iyo xooggaas inuu ummadda soomaaliyeed bulshadiis ugu deeqa haddana inuu gadaal inta soo maro waxyaabaha dhaqan xumada uu baahiyo ka aqbali mayn taliska booliiska soomaaliyed gaar ahaan qaybta guud ee booliiska gobolka banaadir iyo guud ahaan saldhigyada gobolka banaadirba waxay amar u qabaan cid kasta oo laga soo gudbiyo anshaxxumay waxyaabaha noocaasa inay soo xiraan mana dhici doonto wixii hadda dhacayna jawaabtaan ka bixin oo arkaysaan sidoo kale waxaan rabaa baabuurta magaalada muqdisho lagu isticmaalayo baabuur ayaa fal geystay waa cararay taargila-aan waaye noocaas waaye way badatay waxaan ku wargelinaynaa milkiiliyaasha wadayaasha baabuurta magaalada muqdisho gudaheeda laguma arki karo baabuur aan taarga lahayn haddaad shaqaalo dowlad tahay haddaad tahay shacab cid walbo aad tahay taarga kuu gaara ay dowladdu kuu xaqiijisa jirtid inaa isticmaasho daa isticmaali kartaa taarga shacaba isticmaali kartaa oo xaqa u leedahay
بابور أن أقوسي نمبر لهين مجال هذا مقصود لو معركة كرو أدي لو أركانا وحلو أقوسنا يا دم بيلك قريب قلنا يا لبعدين تأمن جينا قريب كتاه سدوا كله شقالها هي عد والبا وهذه جيس بلشدة وإن شروع ده مركور أننا جا إننا قبل لوطة أنكو قنعنا إن شرع يفولين سدوا كله إذا كبلش كده ماليات وهو بلاها صومالي لكو درا جول كشوي لا دحو درا دراويشتي وأنا دح قلي دقال كويل الدمي وكو بلشتي نبدأ إنتي وضان أسبوعي الصوص علىنا ورر إلى جوب تنتجي دونا وربحنا وين اللي وداك دونا. شدوا كله وحن أتكينا يا أو عن لا هاي جودهان ومدى الصومال دوا أتكينا يا إن لا أقبل الدونين مجال هذا مقدشو ماتو نمبر كذي إنتي كجورت نمبر كله بوفستي أما حرف كذي إيه كجورت حرف كله بوفستي ماتو جس نمبر كذا إيو بي ال كنمبر كذا أيسلهين sidoo kale baarista ay sameysay qaybta guud waxa la ogaaday in boqolkiiba laba mooto kamid ah maatooyinka magaalada muqdisho ka shaqeeya just numberka ee numberka BLK oo islaam taasina ma aqbali doono waxayna qaadan doonaan ciqaabta ku aadan mootada lama buufin karo oo xarafka waxa shaqo ku leh gudi oo ka kooban yahay mootooyinka ciidanka amniga iyo gobolka banaadir shaqadaas loo xil saaray waa in waajibkaas loo soo maraa taargada لما بدلي كرا أو أنت تنا كبدلي تموتك على كمحل كتير سبته شروع الله صومري شرعيه جس نمبر الله صومري شو ده كله تارجا ده بابورتا باوران تارجا لما لتارجا وحيو سارن تجاريه من اللي حرايو وحي هذا كده ديلو واركو واحد دم بي قيبك تاي دم بي ده عاي سلاس درت ده كاور إيمان إن وأنا لو خبط ده شرعي لو وافق ده إن شاء الله وحيد سو بندق دهنا محكمة ده كسو بندق دهنا دليل كده عاي الله ساقبتي dadkii geysteen gacanta lagu hayo saldhigida ay hayaan maxkamada ka arki doontaan way hadda ka dambeeyay sidoo kale waxa howlgala ka bilaaban doonaan guud ahaan magaalada ku saabsan la dagaalanka kotorobaanka waxyaabaha maandooriyaha oo haddana isbuucaan gudis ay soo bandhigi doonaan tiradii ugu badneed oo ciidanka saldhigida goolka badadir soo qabteen oo saldhigida ay ala way idin la wadaageyna mana la aqbali doona farmashiyaasha daawooyinkooda iyo maamulka goolka badadir isbitaalada iyo amniga oo wada hadal u socda arrimaha daraagiska daawada قياس نافق على الاستعمال أيضا إن شاء الله وعقبت كده إذا قبل السماء لو يوضع ويا تكدم بين التضوال الله وربعين جوك تالا بعين دونا وأنا مهد سنتي هذا مهد سنتي هذا مهد سنتي